kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba warkaas oo idinkaga imanaya SBS TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray shir weynaha garsoorka 4 sano ee soo socda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qaybiyay ajendaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka. Kulanka baarlamaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday xir hoosaadka golaha shacabka. Sidoo oo kalena waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayli ayaa daafuray mashruuc lagu taakuloonayo dadka ay ku dhufatay duufaantii Sagar. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa qaaday cashirkii madaxtooyada uga socday xukuumadda saddexda xisbi qaranna. Degmada Warwar ayaa waxaa xalay ka curtay roobab la xadleh kaasi oo da'ayay in ka badan 4 saacadood. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dalka Ciiraaq. Wafdiga socda qaramada midoobay ayaa gaaray magaalada Wardheer ee gobolka Gedo. Daawadayaal intaas waa qodobadii warka ugu door korona haatana ku soo dhawaada isagoo faahfaahsanna.